ardayda dugsiga barashada culuunta caafimaadka hargeysa oo ka qayb qaadanaya dabaaldega sanad guurada soddonaad ee kasoo wareegatay markii ay jamhuuriyadda Soomaaliland dib ula soo noqotay xornimadeeda 18 May sanadkii 1919 ayaa adeega caafimaad ka fuliyay cusbitaalka guud ee hargeysa iyagoo adeega caafimaad uga faa'iideeyay dadka bukaanka u jiifay ee yaalla cusbitaalka waxaana halkaasi ka hadlay mujaahid axmed maxamed madar مسؤولين كالسعودة عسبتال كالقود اي وسارة عافيماتك يصيدو كلا اقاسمها معد كفلين اي اذي قاسع عافيماتك وحاينا كور من اذي قاسع عافيمات اي اي وفلين اي ان ضد كبوكانك وحايتاي وحاوي قارتا دالكين اي دادكين وحايد كمضيهين السنة تاقة انتي اودين انا مجتمع اسبدل قصة ميسان وحانا قمهي مسان ina lagu xusaa ay mudanta ay dhimay waxa weeyaan in qofku wadankiisa iyo dalkiisa caawiyaan shaqaalaha caafimaadka waxay kaga duwan yihiin taas waxay ku jiraan maanta heegan wax kasta dhici kara sidii wasaaradu ay amarka noo siisay ayaan fulinay waxaan qabanay saaka subaxii ilaa hadda in shaqaaluhu istimni noqdaan oo u diyaar garoobaan wax dhici kara taasan wadnaa wali shaqaalunaha ilaa caawa shaqeynayaan iskuulka iyo ardayda waxa ka qayb qaadanaya aktifkooda ugu bedeleen sadan guurada ay dhiinmay kuna faraxsanahay maanta yaani heen xafladeena dhacaysa hadii la yiri ee lama marayo wadadiyo kale waanu mari jirnay anagu markayagi laakiin maanta maasha Allah waxa la yiri la mari maayo kadib agaasimihii waxay noo sameeyay si kala ka qurux badan oo saddex meelood oo fiican oo yaani wax laga taaban karo oo ay de shaqo kale ka fulin karaan ayay noogu soo dhaweysay waana ku hambalyeynayaa sidoo kale waxay ardaydu adeega caafimaad oo kaasi la mid ah ka sameeyeen xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa iyagoo caruurta halkaasi ku dhaqan u sameeyay adeega caafimaad iyo sidoo kale wacyigelin agaasimaha macadka culuunta caafimaadka ee Hargeysa Marwo Naciima Mursal Xuseen iyo Saxardeed Maxamed Jaabac oo ka mid ah mas-uuliyiinta xarunta agoomaha ee Hargeysa ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay gruubka Naciima waa gruubkii Hargeysa Naras Group oo maanta xarunta agoomaha Hargeysa maanta 18 May halkii laga dabaaldeg lahaa xarunta agoomaha Hargeysa u fidinaya adeeg caafimaad Naciima aad bay u mahadsan tahay waxay soo dooratay meelihii aadka ugu baahnaa in loo fuliyo adeeggaasi caafimaad maadaama maanta jiri dabaaldegii ballaarnaa ee loo samayn jiray 18 May gruubka Naciima waad baan soo dhaweynaynaa waa ku mahadsan tahay inay maanta soo boqoto xarunta agoomaha Hargeysa iyadii waliba ayna ardaydeedii wadataa maanta waxa farxad weyni ah inaan ku suganahay muxuu ahaay in agoomaha ee centerka agoomaha maasha Allah aanu la dabaaldegayna maanta caruur aad u qurux badan maadaama aan dabaaldegii la mar ahayn Soomaaliland aniga iyo ardaydeedu seniorka waxaanu maanta halkan ka sameynaynaa adeeg caafimaad annaga oo caruurta in u sameyn doona in miisaanka ka qaadi doona baaritaanka nutritionka waxyaabahaas oo dhan hablo iskuulkayga ka graduate gareeyay halkan ka shaqaala maasha Allah hablahaasna maanta caawinayna in Ilaahay wadanka hayno barakeeyo isaga weyn oo waaxida in waxaan ogahay Soomaaliland inay tahay in muxuu ahaa wadan dadkiisu ay jecel yihiin oo ay mas'uul ka wada yihiin oo wadan uu yahay la wada leeyahay